inka badan 6 sano ayay halkan ku xanuunsanaysa mana helin daryeel caafimaad oo dhameystiran. Da'deedu waa 18 sano jir. Maanta wax ma dhaanto caruurta dhaladka ah ee aanan awoodin dhaqdhaqaaq, hadal iyo wax la mid ah. Waa ruux meeshii looga tago loogu yimaado. Qoyska ay ka dhalatay waa dad beeraley ah, haddana aanan dayrin duruufaha ay la daristay oo aanan heli karin daawada isbitaalka. Gabadhaan aanan dhalay muddo 6 sano ay xanuunsan tahay. Aabaha dhalay gabadhan dhulka taala ee dhug aan lahayn ayaa sheegay in xarun caafimaad oo dad walaal ah ay u geeyeen, kadibna loo sheegay gabadhooda caafimaad Muqdisho ah ay u baahan tahay ayna u awoodin. Gabadhaan aanan dhalay muddo 6 sano ay xanuunsan tahay, si meel kasta u geeyayna waa ka daali. Waxna ma haasto nin beerali aan ahay oo masaakiin ah. Gabadhan cudurkeeda aad u tan weyn yahay. Isbitaalka oo intarsoos magaalada Johor waxba laga qabay. Hadda macnaa waxaa la sheegay iskaan inay u baahan tahay oo intan laga helaynin. Isaga iyo wiil uu dhalay ayaa walaalaha muslimiinta ee wax ku tabarruci kara ay gacan ka siiyaan caafimaadka gabadhiisa muddada 6 sano ah ku dhinac xanuunsanaysa. Walaalaha muslimiinta waxaan ku codsanayaa inaa leeyo garab qabto gabadhaan. Daawadeeda wax ma haasto nin masaakiin aan ahay oo beerilee. Intaas ayaa aniga codsanayaa inay wax iigu soo tari karo, inaa wax leeyo soo taro. Intaas ayaa aniga codsanayaa. Walaalaha muslimiinta waddanka Soomaali joogo meel walbo intii oo Ilaahay karaamiis oo sadaqa dhiibinays, waxaan jeclahay in gabadhaan oo muslimiinta ku kaalmeeyaan nin walbo kasoo go'day wixii kasoo go'o kasoo tabarooco annagana oo ku qayb qaadano daawadii xamar wixii nolosoo yiraaho. Intaasoo daawada maskaxantana dhiidhiin maaha ciyaar maaha, annagana gacantaana wax kuma jiro. Walaalaha muslimiinta waxaan ku cusanaynaa in gabadhaan oo nool gacan qabtaan nin walbo oo sadaqa dhiibanayo $1 ilaa ka dhigo, $2 ilaa ka dhigo, $100 ilaa ka dhigo, $300 ilaa ka dhigo, qof walbo $1,000 ilaa ka dhigo. Qof walbo oo awoodo in sadaqa inuu dhiibtaro, sadaqadan kamaatada iyo masaakiimanka ay ku kacdaa waa dadkan oo kale oo hooyo iyo aabbo garab iyo gacanba ka haysana. Jiija Abuukar muddo 6 sano ayay la dhibaatoonaysaa xanuunkan. Ehelada Jiija waxaa inoo sheegeen in 6 sano ay jiiftay halkan oo lugaheeda aysan ku soconin. Walaalaha muslimiinta ayay ka codsadeen in gurmad ay u fidiyaan, maadaama dhaqaatiirta magaalada Jowhar ay u sheegeen in daawadeeda iyo weliba iskaan la sheegay in ay u baahan tahay laga heli karin magaalada Jowhar. Muslimiinta ayay doorbideen in ay weydiistaan garab istaag iyo gurmad in ay u fidiyaan, maadaama ay u baahan tahay Jiija Abuukar in ay hesho caafimaad taam ah. Eeba ayaa bixiya caafimaadka iyo deeqda. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa, raadiyaha iyo telefishanka City, tuulada Bayxaaw, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.